salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 19 bisha 9aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: muuqaalada CCTV ee duubay ikraan tahliil oo loo diiday baarayaasha ka socday maxkamadda; dagaalyahanada shabaab oo qaraxyo ku burburiyey garoon diyaaradeed oo ku yaalla Buule Burde; taliyaha ciidanka booliska oo askar ka soo watay Jaamacadda Umadda haddaba maxay tahay sababta; siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo la saftay Roble maxay kaga soo wada horjeesteen farmaajo; xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Puntland waxay shaaca ka qaaday inay xalinayso khilaafka farmaajo iyo Roble; ma laga yaabaa in beesha caalamka ay xayiraad iyo ganaaxyo kale ku soo rogto madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay gujiska xambaara hubka nuklearka ee khilaafka cusub ka dhex dhaliyey waddamada ugu awoodda badan reer galbeedka. intaasi saaxiibayaal waxay yahayeen qodobada ugu doorkaroon warka jarnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jarnaalkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalka laag saar, sheergarey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jarnaalkan. Haatana warkii ofisan. muuqaalada CCTV ee duubay ikraan tahliil oo loo diiday baarayaasha ka socday maxkamadda; caqabad ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska ikraan tahliil Faarax sida uu shaaca ka qaaday jeneraal Cabdalla Cabdalla, agaasimi ku-xigeenkii hore ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in baarayaasha galdacoodeedkan loo diiday inay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Sidan laga soo xigtay Cabdalla, tallaabadan waa caddeyn kale oo muujinaysa in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda, aysan cadaalad u doonayn ikraan. waxa uu intaas ku sii daray: kiiskan ma ahan mid siyaasadeed, ee waa fal dambiyeed lagu galay magaca iyo awoodda dowladda. Filo Soomaaliya ayaa xaqiijisay in uusan qabsoomaynin shirkii u cilaamiyey farmaajo ee guddiga amniga qaranka. baaqashada shirkan waxay ku soo aadaysaa xilli shalay diyaaradda Turkish Airlines ay diiday in Istanbul ay kasoo qaado Fahad Yaasiin oo ka qayb gali lahaa kulankan lagu soo bandhigayo warbixinta kiiska ikraan tahliil Faarax. dhanka kalena, shabaab qaraxyo ayay ku burburiyeen garoon diyaaradeed oo ku yaalla Buule Burde. warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna. aad baad u maasanta. halkan waa jarnaalka dabagalka wararka daawadayaal. haatana markaanu sii anbaqaadno qodobada warka jarnaalkana, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ee qaraxyo miina ku burburisay garoonka diyaaradaha degmada Buule Burde oo dhowaan uun lagu sameeyey dib u dayactir ballaaran. garoonkan oo dhismihiisa la soo gabagabeeyey maalintii shalay ahayd ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku xireen qaraxyo nooca miinada, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. qaraxyadan ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buule Burde, sida ay muujiyeen sawiro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. inta la xaqiijiyo, waxaa qaraxyadan ku dhinteen ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wada jira uga howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM howlgalkooda qaybta ka ah, kuwaas oo durbaba howlgala ka bilaabay halkaasi. weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha degmada Buule Burde ayaana ku soo aadaya iyadoo uun shalay la soo gabagabeeyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Hiiraan oo inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. hase yeeshee, dadka ayaa si weyn isku weydiinaya sababta ay Al-Shabaab ugu suuragashay inay burburiyaan dhismihii cusbaa ee garoonka degmada Buule Burde oo shalay uun la soo gabagabeeyey xilli ay goobtaasi amnigeeda si weyn u sugaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. geesta kalena, taliye Xijaar ayaa ciidankii ka watay Jaamacadda Umadda kadib markii ay ka diideen codsi.
sida ay dabagalka wararka u sheegeen ilo wareedyo ka tirsan maamulka jaamacadda iyo booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray in la xareeyo askar ilaala ka ahayd jaamacadda kana tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Amarka General Xijaar ee ciidanka looga wata jaamacadda Umadda ayaa yimid kadib markii maamulka jaamacadda uu diiday inay siiyaan 25 minxo oo waxbarasho dibadda ah. Xijaar ayaa la sheegay inuu codsaday minxooyin ee jaamacadda ka hesha Turkiga, Ruushka iyo Talyaaniga in laga siiyo 25 kursi oo ciidanka booliska Soomaaliyeeda. Hase yeeshee, maamulka jaamacadda ayaa sheegay in 5 kursi oo sidaan oo kale horey loo siiyey uusan ka faa'iideysan booliska Soomaaliya, balse uu siiyey dhalinyaro ka yimid deegaanada uu dego. Minxooyinka hore loo siiyey ayaa ahaa dalka Ruushka, mana siinin ciidanka magacooda, ayuuna ku qaatay. Hadda waxa uu rabaa 25 oo ah wadamada ugu fiican sida Ruushka, Talyaaniga iyo Turkiga, macquulna ma ahan, ayuu yiri mid ka mid ah maamulka jaamacadda oo la hadlay dabagalka wararka. Jaamacadda Umadda ayaana keensatay askar kale oo gaar ah oo aan qayb ka ahayn ciidanka booliska Soomaaliyeed, mana jirto wax wara oo laga helay dhinaca taliyaha ciidanka booliska ee la eedeeyey. Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiya sharafeedka madaxweynaha Soomaaliya oo talada haya ilaa iyo hadda. Ma jirto wax warbixina oo lala wadaagay ilaa iyo hadda sida aan warbixinta ku helnay, waxaana xafiiskiisa ka jira mashquul badan oo dhinaca siyaasadda ah. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan sababta ay siyaasiyiinta reer waqooyi u la safteen ra-iisul wasaare Roble. Siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa maalmihii ugu dambeeyay safaf dhaadheer ugu jiray xafiiska ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib markii uu khilaafada uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta reer waqooyi ayaanu ku soo wareegay xafiiska madaxweynaha iyagoo u baqaya mustaqbalkooda xildhibaanimo uu saameyn badan ku leeyahay ra-iisul wasaare Roble maadaama uu isagu maamulayo doorashada reer waqooyi ee Muqdisho ka dhaceysa. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Roble isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi ee kala wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube iyo kan maaliyadda Cabdiraxmaan Beele Ducaale ayaa si toosa ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maadaama ay u sharaxay yihiin xildhibaanimo. Sidoo kale waxaa khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo sidoo kale muu sharax doonaya in sanadkan uu noqdo xildhibaan. Sababta reer waqooyi ula safteen Roble ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble uu si toosa isku hoosgeeyay awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer waqooyi. Xafiiska Roble ayaana xaqiijiyay in kor joogteen ku sameyn doonaan in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka reer waqooyi. Xuulista ayuuna sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraaci ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka. Sidaasi daraaddeed siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa ra-iisul wasaare Roble u arka inuu waqtiga kala guurka ah kaga muhiimsan yahay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo oo aanan wax awooda ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland ayaa waxaa socday dadaallo kala duwan oo ay midooda musharixiinta ku doonayaan in Roble xubno ka siiyo xildhibaanada gobollada waqooyi. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa jeenalka dabagalka wararka ee Puntland waxa ay shaaca ka qaaday inay xalinayso khilaafka Farmaajo iyo Roble. Wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdi Ibrahim Warsame Khoodan oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha filo Soomaaliya. Qoodan ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhexeysa madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee salka ku heeso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jabinta iyo hor u socodka la-aanta doorashada isla markaasna lagu xalin karo magaalada Garoowe. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyay doorashooyinka uu ku soo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Khilaafka jiitamaya una dhexeeya madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxay xaajadoodu ku dhammaan doontaa lagana xalinaya caasimadda Puntland ee Garoowe, ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri Cabdi Ibraahim Warsame. Sidoo kale Cabdi Ibraahim ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada masuul ee ugu sareeya dalka si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah oo ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ku yeelanayaan Garoowe, isagoo si weyn u bogaadiyay shirkaasi.
ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka cariiqayay Puntland ee diyaar u tahay in la siiyo amba qaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo ay Puntland hore u qaadacday shirkii golaha amniga qaranka oo uu dhawaan iclaamiyay madaxweyne Farmaajo. Doocda kalena ma laga yaabaa in beesha caalamka ay cadaadis saarto madaxda dowladda. Dr. Maxamuud Maxamed Culezow oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay xiisadda u dhaxaysa madaxda dalka iyo sidoo kale doorka beesha caalamka ee ku aadan khilaafkooda. Culezow oo wareysiinaya VOA-da ayaa ka hadlay suurtagalnimada culayska iman kara beesha caalamka oo haatan si dhow la socota khilaafka Farmaajo iyo Roble. Dr. Culezow ayaana shaaca ka qaaday in ay dalalka beesha caalamku leeyihiin awood ay wax ku yiraahdaan si cadaadis xoogan loo saaro madaxda Soomaaliyeed iskhilaafsan. Aqooyaankan ayaana sidoo kale Xuseen beesha caalamku ay tixgelinayso dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo garashadooda si ay iyagu xal u wada gaaraan. Waxa ay leeyihiin inay awood wax ku yiraahdaan, laakiin runta ilaa iyo hadda la xeerinayo in la tixgeliyo iyaga dareenkooda iyo garashadooda weeye, ayuu wareysigan ku yiri Dr. Culezow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalka ay ku tiirsan tahay kaalmada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ka hesha dalalka beesha caalamka. Ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday shirka dowlad goboleedyada ka dhacaya Garowe, waxauna sheegay in cadaadis lagu saari karo madaxda dalka inay kala saaraan doorashooyinka iyo kiiska la xiriira Igraan Taaliil Faarax oo cadaalad u baahan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan u eegi doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay gujiska xambaara hubka nukliyeerka ee khilaafka cusub ka dhex dhaliyay waddamadii waaweynaa ee galbeedka. Dowladda Faransiiska ayaa mar kale waddamada Australia, Mareykanka iyo Britain ku eedeysay khiyaano kadib markii ay waddamadaasi ay galeen heshiis cusub oo dhanka amniga, isla markaasna ay meesha ka saareen heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo u dhexeeya Faransiiska iyo Australia. Labadani waddan ee Faransiiska iyo Australia ayaa horey ugu heshiiyey in Australia ay gujiska iibiso Faransiiska, balse heshiiskan cusub oo ay haatan la gashay waddamada Mareykanka iyo Britain ayaa heshiiskaasi meesha ka saaraya, waxaana beddelkiisa waddamadani ay u ballanqaadeen inay siinayaan gujis xambaara iyo hubka nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya waddamadaasi uu yahay mid halis ay soo wajahday sababo la xiriira khiyaanadooda. Faransiiska ayaana hore ugu yeeray danjirayaashii ka fadhiya Mareykanka iyo Australia, waxaana saraakiisha Mareykanka warbaahinta u sheegeen in Faransiiska ay kala hadli doonaan sida uga falceliyey heshiiskaasi saddexda waddan dhexmaray. Sidoo kale heshiiskaasi cusub waxaa cambaareeyay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya London, ka oo sheegay in heshiiskani cusub uu halis ku yahay wada shaqeynta iyo midnimada waddamada reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay gujiskan xambaara madaxa nukliyeerka? Sidee ayuuna u shaqeeyaa? Waa su'aasha inta badan dadku ay isweydiinayaan. Gujiskani ku shaqeeya quwadda nukliyeerka ayaa xajmi ahaan ka yar ama lamid ah maraakiibta caadiga. Waxa kaliya ee ay kaga duwan yihiin ayaa ah inay ku shaqeeyaan tamarta nukliyeerka iyo inay xambaari karaan madaxa hubka nukliyeerka. Waxa ay inta badan quusaan badda, balse sidoo kale waa ay awoodaan in ay dul sabeeyaan biyaha korkooda sida maraakiibta kale. Ciidamada badda ee Mareykanka iyo Britain ayaana waxa ay haystaan gujisyo laba nooc ah. Labaduba waxa ay ku shaqeeyaan tamarta nukliyeerka oo laga dhaliyo cadaadiska biyaha badda. Nooca koowaad ayaa ah mid wixii la rabo loo isticmaali karo, waxaana loogu talagalay in lagu burburiyo gujisyada kale iyo maraakiibta kale, waxaana ku rakiban gantaal inta badan la adeegsado xilliyada colaadda. Australia waxay rabtaa inay hesho gujiska noocaasi ah iyadoo loo isticmaalayo farsamada waddamada Britain iyo Mareykanka oo gujisyada noocaasi aad ugu tiirsan. Gujisyada noocani ah ayaa inta badan waxa ay quusi karaan badda gunteeda. Tusaale ahaan, ciidamada badda ee Britain ayaa waxay ku faanaan in gujisyadoodu gaar ahaan nooca ay haatan Australia doonaysa ay badda gunteeda quusi karaan muddo 9 maalmood, balse khuburadu waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku xiran tahay sahayda shaqaalaha saaran gujiska. Mareykanka waxa uu haystaa 53 gujis oo noocaasi ah, waxaana sidoo kale ku rakiban qalab lagula soconayo halka uu dagaalku ka socdo, taa oo ah fursad kale oo iibintan lagu hanan karo xilliyada colaadda. Nooca labaad ayaa ah
kuwa xambaara gantaalada riddada dheer ee balaastikada oo iyaguna xambaarsan madaxyada hubka nukleerka muddo bila ayaa loogu talagalay inay ku jiraan gunta hoose ee badda, waxaana markasta ay diyaar u yihiin weerar argoosi ah waa haddii hubka nukleerka ah lagu soo weeraro. Waa ay adag tahay in gujisyada noocaan ah si fudud loo ogaado halka ay badda kaga jiraan. Tusaale ahaan, gujisyada noocani ah ee dalka Mareykanka waxaa ku rakiban 20 gantaal oo kiiba xambaaraya 8 madax oo nukleer ah, waxaana riddadoodu ay gaari kartaa qiyaastii 7400 kiilomitir. Mareykanka waxa uu haatan haystaa 14 gujis oo noocaasi ah, halka Britain ay haysato 4 balse ma ahan nooca Australia haatan doonayso inay ka hesho Mareykanka iyo Britain. In Australia hesho gujis noocani ah waxa ay qaadan kartaa 18 sano, waxaana heshiiskan cusub ee 3 waddan kala saxiixdeen uu dhigayaa in muddo 18 bilood ah ay darsaan suurtagalnimada sidii Australia ay u heli lahayd gujisyadaasi ay doonayso. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia ayaana sheegay inay suurtagal tahay in dalkiisu uu helo gujiskii ugu horeeyey marka la gaaro sanadka 2004-ka. Guud ahaana daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadaan ugu cusubtiin ugu soo biiro subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada waayla wararkii warbixinada 24-ka saacanalka ku baahino. Aragtidiina halkaas noogu reebo muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal wanaagsan tiin daawashada iyo socodka warka janalka dabagalka wararka.